waxaan jeclahay maanta inaan marka ugu horeeya shucuurkayga cabiro aan waddanka ku imid waxaan ka soo degay aeroboortka cusub General Maxamed Abshir General Maxamed Abshir Allah yarhamu aan ka soo degay aeroboortka ilaa magaalada oo aan filayay inta gurigayga hadda meeshan aan ku hadlayno 25 kilomitir weeye intaas waxaa safnaa ummad aanu meel aanu ka barro weynay baabuurtii ka mari waayeen dadkii lugeynaya ka mari waayeen oo sidaad idinkaba u jeedeen sacab iyo qaylo iyo sawaxan iyo farax iyo duco iyo heeso iyo gabayo iyo brambur iyo erayaan iyo dikri iyo quraan akhris iyo wax walba qof waliba wuxuu yaqaanay inuu la yimid marka arintaasi waxay tusaysaa kow anigu waxaan is leeyahay xagga Alle ka aqbalan tahay wax khayr qaba waynu isla arki doonaa tan labaadna waxaan jeclahay inay xaqiiqadaasi ka timid ummadayda adeegii aanu adeegayay aan darajo ugu adeegayn oo dawladnimo ugu adeegayn oo wax dadka iyo dalku ii dhiibeen oo laygu ogaayo khasaanada ii dhiibay aan ugu adeegayn aan ugu adeegayay in aan xoogayga iyo aqligayga iyo la tashigiina iyo la shaqayntiina iyo adduunka inaan uga soo qareemo inaan ugu adeegayay waxaad ka garanaysaan tusaale haddaan idin sheego hadda ciid al-adxadii xajka ina dhaaftay waxaan ku qaybinay Soomaaliya gaar ahaan Puntland xoogeeda oo Garowe ka mid tahay oo Dangoroyo ka mid tahay oo Qardho ka mid tahay xoolihii aan ku qaybinay iyo meelo kale wax ka badan 200 oo neef inaan ugu qalay iyo 30 lo ah iyo neef geela bayda weyn neef geela Garowe lagu qalay Garowe dadka ugu helibcoon wanaagsan marka inta waad ka garanaysaan bishii Ramadaan ina soo dhaafay 200 oo family baan ka faala qaadnay bisha kaamil ah waxaas oo dhan waad garan kartaan intaana dalka ka bixin bishii April ina soo dhaaftay waad ogtihiin dadka qaxootiga ah ee uskuray agteeda degan in loo soo sheegay maalmaha ka bida intay biyo ka dhamaadeen wiil yar oo aan 10 sano gaarin sidoo u ooyay harraada ogeed inuu nafta ka baxday inaan halkaan 16 booyadood oo biyo ka diray oo gudoomiyaha degmada Dangoroyo iyo xildhibaanadeeda iyo odayaasha iyo nabadoonnada kulli aan israacnay dadka tuulada ku joogay iyo dadkii inaan biyaha suuq soo qaybinay nasiib marka waxay tusaysaa waxaad hayso dadkaaga la qaybso taa way waxa dadka wada ma aha lacagaan qaybiyay ma aha darajo aan hayo dadku ay leeyihiin darajadaas awgeed baan kugu soo dhaweynaynaa aniga ilaa hadda indhahaygu ma arag wax intaan la eg idinka iga barqaanti kacay haday dhacdo wax kale aniga wixii ila yaab badnaa way waxaan maanta arkay hadda aniguna kama dameyn waad ogtiin ana ka dameyn qof aan lacag siiyay meedu ku jira idu kuma jiro bal dadka wax yar 100% ka garan maayo xataa wajigooda waxa wanaaga keenay waxa weeye daacadnimada aad iga fahamsantihiin oo iga dhabtaay waxaan dalkayga u qabanayo kuma xirro madaxweynenimadu waa sii badinaysa waa sii kordhinaysa laakiin dalkayga haddaan helaba uu shaqaynaya horena waa ugu shaqaynayay ilaa ay noqoto wixii aan rabnay ay gaaraan ama aynu ku dhimanno dalkeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna inaan u shaqayno weeye dadkaygana qofkaan arkaba saasan kala hadlaya dal iyo dibadba horta taasi waa qodob maxaan rabaa marka inaan wax ka iraahdo marka koobaad waxaan rabaa inaan iraahdo aniga oo Aadan Maxamed Ciise oo ah nin muwaadin oo Soomaaliyeed oo haddana reer Puntland ah inaan saacadan laga bilaabo dadka aan rabo inaan gaarsiiyo officially inaan u beeratamayo una sharaxnahay madaxweynenimada dawlad goboleedka Puntland ee sanadka 2019 go'aanka iyo guusha bixinteeda Ilaahay baa iska leh waxaan inta kadibna ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland haday noqoto koofiyada ummadda sida isimada haday noqoto nabadoonnada haday noqoto culamaa u diinka haday noqoto siyaasiyiinta haday noqoto maalqabeenka haday noqoto ciidamada haday noqoto ardayda jaamacaadka iyo iskuulka primary school laga bilaabo ilaa jaamacaadka u dhaxdo haday noqoto waxgaradka haday noqoto gabdhaha haday noqoto hooyooyinka haday noqoto saxaafadda qof kasta oo idinka mid qayb buu ku leeyahay waxaan waa inaan taa ogaanaa
وحلا إنك أردن بقيب كوضع قف والبوقيب تاع هذا كينتو وحن صحيح يا إنه هاي السنة وحا أتربتين هل كان هذا كل صحيحين هدي قف واللي بقيبتي سقاتوي لكن هذا قف اللي بقيبتي سقادا ذيك القيب سنان يتبرد هذا وحيابها كينا يكبتها تاس مركا كوباد وإن أرنتا كوباد أن أشرحنا هاي waxaan rabaa inaan ku xijiyo wax eraya kooban oo ku saabsan waxyaabaha maskaxdayda ku jira in wax laga qabto oo aan dawladnimada soo socota aynu ku wada maamulno kulligeen waxa kamid ah midnimada ummad aan mid ahayni meel ma gaarto walaalayaal waa inay ummaddu midnimo heshaa oo dhinac walba ka midowda oo dhinac walba iska taageerta midnimadaas waxay ka bilaabanaysaa charity start at home waxay ka bilaabanaysaa guryaheena qoys walba tuulooyinka degmooyinka gobolada meel walba ay gaaraysaa taas waa lagama maarmaan oo qodobkaasi waan doonayaa waxaan kala rabaa inaan xiriir aad iyo aad u wanaagsan dhex mariyo midnimada qayb ka ah ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland goboladeeda oo dhan tuulooyinkeeda degmooyinkeeda odayaasheeda ikhtiyaarteeda kulli inaan wanaag ka dhaxaysiiyo waxaan kaloo ka dhaxaysiinayaa dadka Soomaaliyeed oo xuduudda Puntland leh oo dhan inaan nabadooda iyo walaaltinimadooda iyo wada shaqayntooda ka shaqeeyo waxaan u sii gudbaynaa dawladda federaalka oo Soomaaliya koofiyadeedii ah inaan si fiican u wada shaqeyno oo si fiican wax u wada qabsano oo aan noqon dad iska soo horjeeda ee aan noqono dad isla wada shaqeynaya hal danana wada leh dantaasina ay tahay ummadda Soomaaliyeed sidii loo horumarin lahaa dalka iyaga sidii loo horumarin lahaa diintayada sidii loo qoweyn lahaa adduunka saan wax ula qabsan lahayn dadka iyaga yar oo maanta yani cadadeedii meel walba ay dadka adduunka oo dhan ay fiirsanayaan waxaan rabaa dadkaasi inay mustaqbalka gaaraan inay mustaqbal halkan ka gaaraan bay ahayd laakiin dadkii badaha maray ama qaxootiga maray qaarkood waxay ka gaareen Canada maanta waad ogtahay wasiirka maxaan ku raahdaa inuu yahay immigrationka nin Soomaaliya waxaad ogtihiin isbuucyadan in la doortay qof kale oo gabar kale oo Soomaaliyeed oo wadankeeda ka tagtay dhalinyarada opportunity ka heshay Canada iyo Mareykanka iyo Yurub maxay opportunity halkan uga heli waayeen halkan maxay madax uga noqon waayeen halkan maxay maalqabeen uga noqon waayeen halkan maxay professors uga noqon waayeen halkan maxay dhaqaatiir uga noqon waayeen halkan maxay dhaqaalayahan uga noqon waayeen halkan maxay adduunka oo dhan uga hogaamin waayeen I think that's a leadership arinta oo dhan quraan oo dhan ku fuqan ba isku fuqsatay yaraan Soomaalidu waxaas oo dhan nuxur waxa uu ah hunguri u ah hogaamin wanaagsan haddii hogaamin wanaagsan ummadani ay hesho ummadda halkan ay ku hogaaminayna caalamka oo dhan bay ku hogaaminayna halkan Puntland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed waa hooyadii federaalka waa hooyadii gobolada kale waa hooyadii runtii doonitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo nuxurkeeda taas marka inaan ka shaqeeyo baan isku dayaa xiriirka noocaasa waxaa number 1 ee ah amniga dalka amnigana waad garanaysaan amnigu tiirarka uu ku taagan yahay waa ciidanka levelkaas ciidankaas ha noqdo daraawiish ku magacaw police ku magacaw security ku magacaw ciidan xabsi ku magacaw war ururiyaal ku magacaw waxa rabti ku magacaw inagoo dhan baana ciidana kulligeen ciidanku inuu noqdo yaani dadka runtii ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya oo ilaalinaya karaamadii ay lahaayeen in loo soo celiyo karaamadaas oo ay number 1 u tahay iyaga noloshooda in la ballan qaado nin naftiisi ballan qaaday oo yiri naftaydan bixinaya inta kadib maxaad uga baahan tahay inaad ka weydiisid waxa u baahan tahay naftiisa iyo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo karaamadiisa iyo waalidkiisa inaad kafaala qaado adiguna maxaa yeelay adigu kafaala qaadiyo nabadaada arinta waan ka shaqeynaya waxaan u malaynayaa inaan halkan kaga hadli doonin laakiin xogogaal baa u tiin waxay arrimaha aan ka qabtay hadda ka hor anoo boosna joogin laakiin waad arki doontaan arinta waxa ka yimaada waxyaabahan rabo maanta inaan tilmaamo halkan ka tilmaamo waxa kamid ah oo aan number 1 maalinta koobaad digriga aan soo saara uu noqon doona ciidanka dalka iyaga u shaqeynaya ilaalinaya accident-yada ay galaan inaan qabiil loo soo xirin ballan bay igata qabiil loo soo xiri maayo hadday dambi leeyihiin dawladda ku qaadaysa haddaysan dambi lahayn dawladda difaacaysa laakiin ninku dalka u difaacayay oo dhimanayay markii qof ama xabad uu kaga dhacdo ama qof dalka dili laha oo xabad ku dhufto in isaga la yiraahdo yuha qabiilkiisi oo cidda koobaad oo xirxirta ay noqoto dawladdii oo isagoo ka jabaysan dadka loo dhiibo taa oo never happen dawladnimadayda waxaas dhici maayaan maalinta koobaad go'aanka soo saaray noqonaysa
waddan aan amni lahayn waddan maaha taas marka ayada halkaasaan ka bilaabi doonaa ciidanka dhardhaaradii amniga dhardhaaradiisa waa ciidanka waxaan kale iyo wixii kale oo u baahnaa amniga ka shaqayntiisa amniga waxaa ka mid a dadka wanaag in la dhex dhigo waxa amniyaanada keenaya ka mid tahay ummad isdagaalsan amni kama dhex dhigi kartid waa in ummadda wanaag la dhex dhigaa taasaan ka shaqaynaya waxaan ka shaqaynayaa oo xoogga labaad saaraya amniga kadib waa oo ugu badani waa dhaqaalaha laba la hinjiyaa waa hunguri kii horrayn jiray bay yidhaahdo yaashii hore ku gabiyeen wax walba cadka rag isku dara iskuna dila waa kan kaas waxaan rabaa inuu raalli noqdo ummadda soomaaliyeed inaan u sameeyo reer puntland nolol dhaqaale oo run ah 60 milyan baa maanta ay maraysaa bajetkeedu waxaana hubaa inuu ka badan yahay kuna filan yahay haddana waa la wada ooyaya haddana waa la wada taahaya haddana waa la wada bushahar la'yahay see ku shaqaynaysaa waxaasi maanaa waalan masacdan baa laga heesaya see wuxuu jiraan arrintaa waa ogaan doonaa meesha waalidu inay waaliyi jirta iyo cadan laga heesaayo waa kala caddaynayna laakiin aniga go-aankayga waxay ummaddaasi wax ku filan inay hesho inta ay hadda haysatana si cadaalada oo hufnaan leh oo cad ina loogu qaybiyo inta ka maqana in loo keeno baa iga ballan ah dhaqaalaha marka number 1 buu noqonayaa waxaan idin xasuusinayaa barnaamij aan keenay 2008kii markaan sharaxnaa oo qofkii ugu horreeyey oo puntland balmaahe soomaaliya oo dhan qofkii ugu horreeya ka hadlay aan ahaa wuxuu ahaa waxaan ku idhi soomaaliya waxay leedahay badda xeebta ugu dheer ee afrika waxaana nagu xeeran waddanka ay dariska nahay oo etoobiya oo meeshaan anagu 20 milyan aan ku faanayno ugu badnaan inaan gaaro iyagu 100 milyan cagacagaynaya oo hal deked aan lahayn waagaasaan waxaan bilaabay waxaan ku idhi dekedaheenna ayaan wax uga soo dejinaynaa maaha dekedaheenaan ka gadaynaa dekedaheenna wax uga soo dejinaynaa si waxa ay u baahan yihiin iyaguna ay u helaan annaguna dhaqaalahaas iyo ka shaqaynta iyo transportationka iyo serviceka aan qabanayno ummaddeena ay ugu najaxdo saasaan idhi tii maantay dowladda Itoobiya iyadaaba la timi ra'yigaas hadda wada anigu waxaan qabaa dhinaca annagu aan u wadno oo ah in wax la kala gato wax la kiraysto ma qolo in dusha laga fuulo ama qolo kale si kale wuxuu wado barnaamijka 100% baan taageersanahay sida oo ummaddu ay raalli uga tahay markay timaado taas marka dhaqaalaha waxyaabaha kordhinaya bay ka mid tahay waxaana hubaa haddii taa la sameeyo qof kasta oo reer puntland millionaire uu noqonayo qof kasta oo reer puntland millionaire inuu ku soo bixi doono dabcan caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo cadaaladda iyo maxkamadaha waa arrimaha yani lafdhabarka ummadda u noqonaya oo aan jecelahay inaan aad wax uga qabto haddii ilaahay yiraahdo waxaan jecelahay halku dhagaygu inuu noqdo guul iyo barwaaqo iyo midnimo guul barwaaqo midnimo barnaamijkaygu waa intaa waxaan jecelahay inaan idinla shaqeeyo oo aad ila shaqaysaan oo aynu wada shaqayno maaha in aniga la ii shaqaynayo ama qof gaar loo shaqaynayo dalkeen in loo wada shaqeeyo waxaan rabaa inaan iyadana maantana waa tilmaamay dadka murashaxiinta ah hal shay baan u gudbinayaa meeshaan iyada maanta ka hadlaya halkaan u gudbinayaa waxa weeye murashaxiinay aynu dalkeenna iyo dadkeenna haddaynu murashax nahayna aan u shaqayno hadday dhammaato kulligeen madax wada noqon mayno hubaal weeye inaan dalkeenna iyo dadkeenna u shaqayno oo aysan ahayn waxaynu dadka ugu shaqaynaynaa inaynu boos doonayno ma dhici karto 40 murashax dalku ma wada helayaan hubaal weeye wallahi inayna wada helayn mid inaga mid ah helaya marka waxaynu rabnaa inaan dalka loo shaqeeyo ma aha haddaynu murashaxna inaan hadalla wanaagsan inaan u shaqayno markay dhammaato kulligeen inaan ka wada shaqayno siyaabaha loo shaqaynayana waxa ka mid ah dawladdii markaa timaada in la shaqeeyo wixii aan mucaaradnimo ahayn inaan lagu mucaaradin waxay mucaarada in lagu mucaarado waa sax laakiin mucaaradnimada ay tahay sixid ma aha in la tuuro ma aha in la caayo ma aha in dadka loo fogeeyo taa darteed saas waa igama maarmaan tan labaad oo aan oran lahaa murashaxiinta waxay tahay walaalayaalow dadka walaalaheena iyo waalidiinteena iyo qaraabadeena iyo dalkeena haddaynu wax siinayno waa wax fiican suuqayaynaan qaali ka dhigin oo aad iyo aad dadka u wareerin taasna waa jeclaan lahaa sicir barar yeena waddanka guri ayada intaa murashaxiintaydaan oran lahaa aan wada shaqayno oo annaga oo dhan aan wada shaqayno mid waxaan leeyahay dawladda dalka ka dhisan oo madaxweyne cabdiweli uu madaxa ka yahay madaxweyne ku-xigeenna cabdixakiim ka yahay iyo baarlamanka waxaan leeyahay dalka intii dawlad idin bedesho oo rasmi la helayo idinkaa dawladda idinkaa madax ka ah hal maalin hadday idin dhiman tahay hal saacad hadday idin dhiman tahay idinkaa dawladda
وانا قدرينينا دولة نمداس ميل كدع مينو ما أوران مينو إذن ترين مينو وقموس يمد حملنا إذن ديق مينو بالعكس وأنا حربنا سي الصح أورنا إنا إذن لا شقينو محايا لإنا وذا شقينا بان كل جيل ميلكو قارينا دولة بنتلنا وحي موجسي وحن أفريكا لقا أقول وحن أدونك كباري ومددن أن راديننا إلى هدنا أنكو قوليسان لأنا إنا هلو دولة ديار يا دولة وين يا مد دكتاتورية يا مد ديمقراطية دولة مدحو ولا ما مدحوين هل عود أي كوك جوليستين بنت اللانوي تذكر نوع عصبينه ده مركا وحا هبون إن يسكو قدرين أريكا يدا بدولة ده ما أنت جرتها ودوني كغارك وده يجي حيرانو يرادون مري ميسان وافق سنة وحبة بمله ولا دعوية وحلا رمحا يقول دين لكن كل ده قال لي معي إن أقولانو ويا نظامك وأقول الله نظام كاس أيضا محل لقى عدسنا يا دولة وحل لقى عدسنا يا كون نبض إني سكتو وحل لقى عدسنا يا ضدك مرشحين تاع عدكو ذا وناكسن ويحكوا صحيا إني دقيسة أيسن أورن ويجسوا رجيدا مايا هدي الله والصحة اللي يراده وحاسي وين كقل دنتهاي مرايد هذه كردو ضدك مرشحين تاع هكذا جن عدوجا سدا كمان أيضا الدولة ده نقولة تلين لها وحن أورن لها أو اسم ده نقولة تلين لها ما أنت تلقى عندك كويسان talada maanta gacanta ku haysan waxay tahay dadkii ina hagi lahaa ma fiicna hadhowda in la isxanto oo madaxweynihii la habaaro oo wasiiradii la habaaro oo baarlamaankii la habaaro wixii habaaran idinka keenay hadii wax habaaran yimaadaan ka daaye wax ducaysan keena wax dalka dad u ah keena waan ogahay ismadu inay kulli intaan qaan dad aad u wanaagsan inay yihiin laakiin mararka badan waxay igu yiraahdaan gacmahan uu ka xiranahayo nabadoono iyo dadkii iyo qabiilkii intay wax noo keena waxay yiraahdaan noo xariiq adeer noo saxiix adigu duca leedahay waxa ma leeyahay adeer duca kaliya ma leeyahay go'aan baa leedahay ismoo go'aan baa leedahay ha yeelinina wax dalkeena duminaya ha ka yeelinina hadii qoyska iyo qabiilku uu keeno qof waalan oo dalkaagii waalaya ama mid tuuga ama mid daalima ama mid wax tuuraya wala ilaahay aan ka cabsan ha yeelin hadda booskaaga isnimo ku waayaysa ha yeelin ma yidhi keensada qof wanaagsan booska idinka qaadi maayee qofkii ku habboonaa keensada ku dheh haddaynu marka aynu keenno xildhibaano wanaagsan waxa imanaya madaxweyne wanaagsan waxa imanaya wasiirro wanaagsan waxa imanaya dal wanaagsan waxa imanaya diin wanaagsan waxa imanaya saxaafad wanaagsan dalkii oo dhan baa filan karaamadiina waxay u noqonaysaa dadkii soo xulay waxaan rabaa inaan dadkoo dhan ugu bishaareeyo dawladdan ku xigi doonta waxyaabaha priority-ga iyo anigu hadda aan qabto haddaanan qabanna aan ka shaqaynayo nafta ag dhigayo doorashadaan ku xigta inay noqoto qof iyo cod anoo nool ma rabo inaan arko mar dambe dadka oo intaa kumayaal ah inaysan cod lahayn waxaan jeclahay inaynu taa ka wada shaqayno waana igu waafaqsan yihiin sida aan ogahay murashaxiinta oo dhan baa igu waafaqsan shacab weynaha igu waafaqsan baarlamaanka maanta jira igu waafaqsan kuwa soo socda igu waafaqsan maxaa loo samayn la'yahay waxaa loo samayn la'yahay jawaabtay bay u baahan tahay jawaabteediina inaan keenno weeyo oo in la sameeyaa taasna waanu samayn doonaa intaas waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka ah aniga waxaan soo bandhigi doonaa waxyaabo intaa ka badan shaqooyinka aan qabtay waxa aan rabo inaan qaban doono sida aan rabo dadkayga iyo dalkayga iyo diintaydaba inaan ugu shaqeeyo waxaana jeclahay dad baa waxay yiraahdaan toornadan reer hebel baale hadday toorna jirto waa toornadeedii ninkii toornadii hore waayaale maanta it's me qof kale waa aniga marka waxaan rajaynayaa dadku inay taa wada fahmaan khayr badan waa idin wada rajaynaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi DMI